داور يلا الخطوة دول على سيد ميلي ولا نادي أنا قرر سوتها سبسكرايب صاروا كم بيلك فرو داور كي قدم بيا ورك في دم على سيد ميلي وردك دك لما كان يسوق قارم قال الموضوع شيء واحد شيء يعني خوف كوجه الرجال عذر كعب قاول أنت جودها صومالي خوف كاسو أنت بدك كي ما أنت بدك نوبه سلمر كاسين كنت إيشنجر أها أي جرد ودقول أنت عذر كعب وخوف كوجه الرجال وجودها صومالي يقول أنت كنت إيشنجر سلمر كاسين ورباه أنت أي هذا اللي هو ده ورسا حافظت كورسا حافظت عظمات صومالي كسب حي أي ما أنت شاعسي إن خوف كوجه الرجال عذر كعب قاسقالي طبعاً وجود أنت جودها دلك صومالي ذكر عبد الرساق أحمد يوسف جلال الدين oo xubinka gudiga sare ee xakamaynta cudurka 1919 ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyay geerida qofka oo ku dhintay isbitaalka Martin ee magaalada Muqdisho marxuumka geeriyooday oo magaciisa lagu magacaabay jiray Shariif Maxamed ayaa la sheegay da'diisu inay ahayd 18 jir wuxuuna cudurka ku qaaday gudaha dalka Soomaaliya isagoo aan dibadda u safrin meelna u safrin ayaa warbixinta lagu yiri dawladda Soomaaliya ayaa shaacisay sida ninkani cudurka uu ku qaaday isagoo aan dalka ka bixin iyo in suurtagalnimada ay tahay in ninkaasi uu fayraskaasi sii qaadsiiyo dad aad u farbada maadaama uu la macaamilay tan iyo inta cudurkii markuu qabay oo gurigiisa iyo magaalada iyo meel kasta lagu shaahay oo tagi jiray ase yeeshee tan iyo waxay abuureysaa walaac xooggan oo ku saabsan in dad dhowr ahi oo laga yaabo inay qabaan cudurkani ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho isla markaasina laga yaabo inay meel kale ka soo qaadeen markii dawladda Soomaaliya ay kiiskii ugu horeeyay ee 1919 oo laga diiwaangeliyay Soomaaliya ay ku dhawaaqday 16kii Maarso maxay sheegtay waxayna sheegtay inuu ahaa qof dibadda ka yimid oo lagu celiyay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho isla markaasina halkaas lagu karantiilay wixii markaas ka dambeeyay waxaa su'aalo ka dhashay halka ay ku dambeeyeen dadkii ninkaasi diyaaradda la saarnaa oo ay suurtagal tahay inuu qaadsiiyay kadibna ay gudaha u galeen magaalada Muqdisho isla markaasina macquulay tahay inay sii faafiyaan ninkani 18 jirka ahaa ee geeriyooday maanta la xaqiijiyay ayaa waxaa suurtagal ahay inuu ka mid yahay dadkii sidaasi ku qaaday xanuunka inkastoo aysan weli deynin wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya Soomaaliya ayaa waxaa laga xaqiijiyay 8kii soo cudurkani ay 1919 waxaana ka bogsaday qof ka mid ah halka qofkii ugu horeeyay oo u geeriyooday maanta si kastaba ahaatee arrintan ayaa walaac cusub ka muujisay magaalada Muqdisho isla markaasina cabsi xoogan ay soo wajahday waa qofkii ugu horeeyay oo aan dibadda u bixin isla markaasina dalka ka bixin ama dalkana ku soo laabanin inuu buuxo ku soo laabanin ayaa cudurkan u dhintay ayaa leeyahay tani ayaa imaan karta in dad kale oo magaalada Muqdisho ku sugan isla markaasina qabo cudurkaasi ay ku dhuumaaleysanayaan ayaa macquul ah Allah naga badbaadiyo ayaa leenahay ninkii ugu horeeyay oo magaalada Muqdisho ku dhintay ama gudaha Soomaaliyana Allah u naxariisto ayaanu leenahay dhinaca kale wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo ku dhawaaqday go'aan xasaasi ah isla markaasina warbixin soo saartay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay go'aan ku saabsan dhinaca waxbarashada looga hortagayo cudurka 1919 war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Cabdullaahi Goodax Barre ahna wasiirka waxbarashada ayaa lagu shaaciyay qodobo ka mid yahay in la xoojin doono bixinta cashuurta dugsiyada sare ee sanadka dugsiyeedka 2019-2020. Wasaaradda ayaa sheegtay in arday kasta loo qiimeyn doono heerka uu cashirkiisa ka marayay markii ay wasaaradda waxbarashada ku dhawaaqday inay hakisay waxbarashada oo ku beegnayd 19kii bishii hore. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in ardayda ay ku fadhiisan doonaan imtixaanka dugsiyada sare iyadoo ay u gudbin doonaan waqtiga iyo qaabka uu noqon doono imtixaanka isla markaasina ay soo saari doonaan. Si kastaba ha ahaatee wasaaradda ayaa warbixin ama warqad soo saartay arrintaasina loogu gol leeyahay inay soo shaaci doonaan. Wasaaradda waxay la socodsiin doontaa ardayda waalidiinta iyo macalimiinta Soomaaliyeed in la qaadayo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee sanadka dugsiyada 2019-2020 waqtiga la qaadi doonana sida loo qaadayo iyo xogta la xiriirta diyaar garowgaasi imtixaanka dib ayaan ula soo wadaagi doonaa bulshada ayuu yiri wasiirka. Si kastaba ha ahaatee warqadaasi oo soo baxday ayaa iminka oo soo baxday 8 maanta Abriil ayaa lagu sheegay inay gadaal ka soo sheegi doonaan waxaana macquul ah in imtixaanka laga qaadi doono meel aad u bannaan isla markaasina qof waliba 2 mitir isku jiri doonaan isla markaasina fasal waliba imtixaanka laga qaadi doonaan lif ku dhawaa doonin macalinkana sidaas ayuu kaga aruurin doonaa waraaqaha ay macquul ay tahay sida warbixinta aan ku hayno. Si kastaba ha ahaatee dib ayay ka soo sheegi doonaa wasaaradda waxbarashada. Dhinaca kale madaxweynaha Puntland oo fariin u diray Imaaraadka Carabta ee dalkaas Imaaraadka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa uu mahad celiyay dowladda Imaaraadka agab caafimaad oo loogu talagalay xakamaynta iyo ka hortagga cudurka 1919 kaasoo Imaaraadku ugu deeqay Puntland
magaaladaasi garowe. Waxa uu ugu mahadceliyey dowladda Imaaraadka gargaarka bini'aadinimo ee ayna soo gaarsiisay oo maanta boosaaso ka degay waa agab caafimaad oo loogu talagalay xakamaynta iyo kahortagga cudurka caabuqa 19 oo adduunyada ay ka qaylisay oo haba ugu weynaaday dalkaasi Maraykanka oo farta ka taagay. Xilligani waxaa dagaal adduunka oo dhan kula jira, ayuu yidhi halista caabuqa 19 oo si xawli ah ku faafaya. Waana wuxuu yidhi waana loo baahan yahay in la iska kaashado kahortagga cudurka caabuqa 19 oo aad ba aad ugu baahannahay ama ugu mahadcelinayno dowladda Imaaraadka Carabta oo agabna soo gaarsiisay xilli aad loogu baahnaay iyo xilligii waqtigeedii, ayuu ku sheegay. Si kastaba ahaatee, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa agab caafimaad ugu deeqday maamulkaasi Puntland, isla markaasina sheegtay in iminka wixii ka dambeeyay oo gargaar u baahan tahay ay sii doonto. Si kastaba ahaatee, adduunyada ayaa qaatin ka taagan. Sida warbixintayna hore aan ku sheegnay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay qofkii ugu horreeyey gudaha magaalada Muqdisho uu geeyay, isla markaasina cabsi xooggan ay qabaan reer Muqdisho, amar Soomaaliya oo idil. Dhinaca kale, xaaladda Boris Johnson kadib 48 saacadood oo ku jira qaybta daryeelka degdega ayaa warbixinta ugu dambeysa soo baxaya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska Boris Johnson ayaa la sheegaya in xaaladdiisa caafimaad ay kasoo raynayso kadib markii habeenkii labaad uu ku baryay qaybta daryeelka degdega ah ee isbitaalka oo la dhigay habeen hore, isla markaasina warbaahinta qaarba ay sheegeen inuu halkaas ku geeriyooda, laakiin markii dambe la beeniyay oo ahayd in xaalad degdega halkaas loo geeyey. Wasiirka caafimaadka UK NR Gara ayaa sheegay in Boris Johnson waa ra-iisul wasaarehe uu haatan neefta qaadanayo, lagana furay qalabkii oksijiinka ahaa ee neefta ka caawinaysay dadka uu naqaska ku dhago, isla markaasina uu iminka aad u caafimaad qabo. Waxaa ogaahay, ayuu yidhi, in xaaladdiisa ay ka wanaagsan tahay sidii hore, hadda si wanaagsan ayuu u neefsan karaa oo uma baahno qalabka dadka lagu dhejiyo ee caawiyo ee neefta ka caawiya loo yaqaan oksijiinka, isla markaasina qofka markuu neefta uu dhibo lagu dhejiyo. Si kastaba ahaatee, iminka waa laga furay, ayuu yidhi Master Argar. Ma jiraan warar dheeraada oo laga filayo xaaladda Master Johnson ilaa iyo gelinka dambe ee Arbacada oo maanta ah, ayaa la yidhi. Lama hayo caddeymo buuxa oo naga caawin karo inaan go'aan qaadano oo ku saabsan goorta ay UK qaadi doonto xayiraadaha saaran dalka, ayuu sii raaciyay wasiirka. Oo intaasi ku daray, ayaa haatan aysan jirin wax laga walwalo oo ku saabsan xaaladda Boris Johnson, isla markaasina gebi ahaanba adduunka oo idil oo iminka la tacaalayo. Dhinaca kale, booliska Jubbaland oo bilaabay dhaqangelin amaro halis ah oo kasoo baxay Axmed Madobe oo madaxweynaha maamulkaasi, ciidamada booliska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa bilaabay inay fuliyaan amar kasoo baxay guddiga ka hortagga cudurka caabuqa 19, kaas oo ahaa in la joojiyo goobaha bulshada ay isugu imaato magaalada Kismaayo, isla markaasina looga hortagayo dhammaan wixii faafo ama oo keeni karo inay dadka kala qaadaan. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa tagay xeebta magaalada Kismaayo oo dad badan isugu yimaada, iyo goobaha maqaayadaha ah iyo goobo kale oo ay iyagu dadka ku amreen inay guryahooda aadaan, isla markaasina la sheegay meelaha dadka isugu imaa jireen aad u fara badan. Iminka ciidamo la dul dhiga, la sheegayo qof walba markuu yimaado ldhaha kala taga meesha, isla markaasina guryihiina aada ama labalaba uu fadhiista oo keliya. Taliyaha qaybta booliska gobolka Jubbaland gobolka Jubbada Hoose Maxamed Naasir Guuleed Xasan ayaa sheegay in qaar ka mid ah shacabkii ay ciidamada la kulmeen in qof walba looga baahan yahay inuu hoogiisa ku nagaado, isla markaasina keliya uusan soo faafin oo meelaha kusoo wareegin. Sidoo kale waxa uu dadka ugu digay inay tagayaan goobaha la isugu yimaado, isaga oo sheegay in cid allaale iyo ciddii fulin weysa amarkaasi guddiga ka hortagga cudurka caabuqa 19 tallaabo laga qaadi doono ama halkaasi lagu ganaaxi doono. Taasi ayay waajib u tahay in qof kasta oo halkaasi joogo looga hortago cudurka caabuqa 19, maadaama la doonayo in ummadda Soomaaliyeed laga badbaadiyo cudurka caabuqa 19. Fadlan nala